dagaalkaasi waa anigu dibnahan ka xilay dagaalka marnaba kama hadal waayo inuu ayaan dari iyo khasaare aha ayaan dareemaya war waa ka dhimayo igu dhimay aniga fasiyaalada ay rumo hooyaday la dhashay oo reer hagar ku dhintay walbahantana waxaan leeyahay abtiyaal oo abtiyaal oo abtiyaal Soomaaliland kaale madaxweyne soo doonta idinkoo Soomaaliland ba qabsanaya inta gobolnimad iska deysan abtiyaal hanka kor u dhiga kor garaad Ismaaciil baan la soo shaqeeyay garaad waxaan la soo shaqeeyay Abshir Saalax waxaan la soo shaqeeyay garaad Ismaaciil garaad Cabdiqani kullaan waxa soo dhawaan la soo shaqeeyay adeer kala kala go kala loola shaadhaanta kala go sheyga la yiraahdo kala loola shaadhaanta dawladda Soomaaliland waxaan leeyahay dagaal xal ma noqdo intii maanta hadii qori la qaado intii dhimatay in kala dhimanaysa intii in leegun ba dhimanaysa maanta madaxayn isla wada gelin dan maanta dastuurka kolba shaar yar inta lagu soo qayay siyaasada loolan jiray in maxay ahayd in shaar buu soo tolay kuwi ku oran jirayna ay ku intifaaceen maanta kuwi ku oran jiray ay ku intifaaceen iyadiga iyagina maanta ku fadhiyaan ka loo codeeyay marka waxaan leeyahay qofku markuu wax wanaaga sameynayo wax wanaaga lagama hortago waa lala qabtaa hareeraha la qabtaa waana lagu horyimido oo diiqiyo qeyraqeyra la geliyay ninkii professorka ahaa suudaaniga ahaa ee distoorka qoray Ibrahim Khaliil United States ku noolaa of America ayuu ku noolaa ogaantay wallahi nin weyn buu hayaa inuu geeriyooday inuu kala war uma hayo imika waxaan ku wareeyay alxamdulillaah wax la soo maray dalka wax loo soo maray alxamdulillaah baynu taagnay intii dhibatayna ilaahay ba kama naqaatay inta noolna waaba nooshahay diwaan alxamdulillaah way naga nimcad iyo baraarihii wixii inoo sameeyay ee ahayd in tacabkiisa inay Soomaali ku baraado shalay ba ahayd markuu prime ministerka ahaa ilaa Mareykan buu socdo isagoo la afgambiyay isagoo Mareykan ku maqan midhihii uu dhaliyayna siyaad baraar la kulmay maanta midhihii aanu tacabnay inay si rooban ka soo qaadnay madaxtooyada markaan joognay foomam baan ka soo barijin hay-adaha waxaan jeedaa wasaaradaha foomamka lagu fadhiisto bari dambaar anigu 200 kursi oo ceega u diray Saudi Arabia aan islaani hooyaa guul ka soo yimid marka imikana dawladii naga dambeeyay baa intifaaci la kulmay waa si alxamdulillaah cidun baa intifaaci heli lahayd waxaan san leeyahay in walba waxaad hayso waxa la yiraahdo ilaahay wixii keenay ee ka soo shaqeeyay ka sawaabay intaa kale ma suugina inaad u ducaysaan inta kale ma suugin baan idin leeyahay waa la isu soo noqon buur wixii nool adduunyada waa la baraare waa la barakoobi waa la walaaloobi waa la heshiin hal dardaarna la yahay Soomaalinaan hal dardaarna waan leeyahay waa calooshayda mirata oo hadday aan hurdada saqda dhexe iyo sarro ku jiro aan la fadhiisto waxaan idin leeyahay shalay dastuurka markii loo codeynayay gurubeen uu kala fadhinay qabaa'il uu meenan kala fadhinay ururada siyaasadda waxaan u furnay ta in lagu tartamo dimuqraadiyadda halka ka soo baxdo anagu uma aanan furin bariga ururada siyaasadda urur hebel iyo reer hebel urur hebel iyo reer hebel waxaad leedeen urur hebel baa reer hebel baa lagu jeedaa adeer dimuqraasi waa maxay dimuqraasi macneedu hadii la qeexo definitionkeegu waxa weeyaan dadku inaanay wax kasta oo socdo political inaanay say ku lahayn shacabku say kuma laha codba say kuma laha politicalka shacabku ama inay tartan ku galaan ama inay buuq ka keenaan waxa weeyaan wuxuu xil dhabaan buu dooranaya ninka shacabka maxaa golaha wakiilada muxuu wakiil ka yahay shicibka representative baa la yahay shicibkiisii buu wakiil ka yahay halkaas uu fadhiya ninkaas ka wakiil halka fadhiya ururkani kama wakiilaha xor baa tahay xalaal baa tahay xisbiga doonto iyo ururka doonto ku biir karta apart from clan adoo ka tagay qabiil ba halka lagu dhaa biduuni qabaail biduuni qabiilo wa qabaailayn kamaan inagoon ku dhaqmayn xor baynu nahay ninka qabiil baad ku dooranaysaa ninka wakiilaha wakiilada waa ka wakiil laakiin siyaasadda xor baynu nahay xisbigaani doona raaci aan kastaan inuu xisbiga ku bajirin ba oo udub dabadeed ba afkayga aan laga maqal xisbi baan ahay udub dabadeed diin kuna ma dhunyada baaldiimada abaartu afka ugu diida halka gugu ku dhaaqay halkan udub ku soo asaasay mid kale ba anigu oo aan gacantayda midan ku sameeyay ahayn maan gelin wali inaan u socdayo in kale ilaahay ba taade mustaqbalka maadigii umbaan ka hadlayna mustaqbal future maadigii waxba ka garan maayo ma baaskii baaskii uma ka hadli karaa
waxaan la yaqaanay yaalada aynu iska deyno qabyaalada aynu iska deyno qabyaalada aynu iska dugsi ma la qabyaalada waxa dumisay muunyaan wixiina waa daadisay buu timacdi waana duwatay dibaaxdiisa waa wada cun duur dharaareed dariiq toosan Soomaaliya waa lagaadi dul iyo hoos boo ugu dhigay wadix dhagaxeed anuu baad damqan iyo dhigo uma talola taas wantaana kale yahay bariyahan waxa soo baxday oo kale iyaduna ii gaara dumarka dumarkan madax la isu gelinayo ee Soomaaliland ee inaan tayadii baa lacay oo inaan tiina hadii lacay soo tahablaayo waa sidaas war ilaahay ka yaaba war maxaa hoostii hablaa idinku celiyay war ilaahay ka yaaba rag baa tihiin maxaa hablaa idinku celiyay muxuu yidhi dharbaaxashan dumarkii ma lacay barigii uu caadi adag yihiin khaliis dumarka uu ka sheegay maandho khaliis buu gabaygu waa ka maroorsamay dumarku waa mid aad dhashay iyo mid ku dhaxday ya waa mid aad dhashay iyo mid ku dhaxday iyo mid aad dhashay adeer ma taad dhashay baad caayisa ama taad qabtaad wax ka sheegaysa ama tii aad dhashay waa inta waa saddexda circle-kaas inuu ku jirna circle-ka waa afti waa awow waa habreer sida saasa la isugu meereysanay inaan rablaha nabad geliyo inaan rablaha nabad geliyo inaynu anshaxa hagaajisanaa way wanaagsantay inaynu anshaxa suubsanaa hablo way wanaagsantay inaan asturnaanteena aynu ku heesnaa filimada ku jilnaa way wanaagsantay laakiin hablaha ayaan lagu dheereyn habluhu waa ilmadow waa ilmadow habluhu waa ilmadow haladaay ayaan adan laayahay taan ayaan lacay intaan ayaa lacay taasina ayaan jawaabin taasina ayaan jawaabin dumarkana haddaan dumarka Soomaali leenahay dibbayt baanu arrinta ka gelinaa aan anigu qaban qaabiyo oo aan meel galiyo ayaan ka gelaya dumarka anagu rag ma nihin ama istile ma istooxa ama islaaya anagu saasan midigta isku qabsanayna sida saasan midigta isku qabsanayna dalku wallahi iska fiican yahay raxmaadki weynooda alxamdulillaahi rabbil caalamiin weyna ka qabowsanay waa tii dhowaan hadii eebba idankiisa leeyahay ee bariga dagaal ka dhaceen dagaaladaas oo qadhaadhe aad u qadhaadhe oo aad u fool xuma oo inaan iyo abtigii isdilay oo inaan iyo inaadeerkii isdilay oo inaan iyo seedigii isdilay yaa anagu bolosi baanu ku lahayn bari marxuumki bolosi buu ku lahaa bolosigaasi wuxuu odhan jiray adeer kala go kala loolashaa dhaanta kala go shayga la yidhaah kala loolashaa dhaanta walbahantay wuu soo dhaweyn jiray wuu soo dhaweyn jiray priority buu siin jiray dhulbahantay waayo iyadoo dhinac walba looga gacan haadinayo ta ilaan dadka qasab laguma laha waa inaad soo dhaweysa qasab deecidna laguma laha Soomaaliland dhexdeedana laguma hareeraheedana laguma laha laakiin qofki degaan buu kula wadaaga khariirad buu kula wadaaga eeg xad bad wada leedihin wuu kugu tirsan yahay waa Soomaalilandaris waa Soomaalilandaris dagaal baa dhacay dagaalka dee halkii waxba dooni maayo inaan ku noqdo dagaalkaasi waa anigu dibnahan ka xidhay dagaalka marnaba kama hadal waayo inuu ayaan darri iyo khasaare ahaa ayaan dareemayaa war waa kaa dhimiyo igu dhimi aniga afsiyaaladay rumo hooyaday la dhashay oo reer hagara ku dhintay ciidan ku hadliyo waxaan ku hadlo midna waan garan waayo dhulbahantana waxaan leeyahay aftiyaal oo aftiyaal oo aftiyaal Soomaaliland kaalay horan anigu markaa waan raadin idhi waxa weyn Soomaaliland imika madaxweyne ku xigeen baa jira madaxweyne soo doonta idinkoo Soomaaliland ba qabsanaya inta gobolnimada iska deysan aftiyaal hanka kor u dhiga kor garaadadeydan la hadlaya waa garaadadeydi garaad Ismaaciil baan la soo shaqeeyay garaad waxaan la soo shaqeeyay Abshir Saalax waxaan la soo shaqeeyay garaad Ismaaciil garaad Cabdiqani kullaan waxa soo dhawaan la soo shaqeeyay halkooda lagu soo riyoon jiray halkooda lagu maamuusi jiray halkooda lagu marti gelin jiray halka noo yimaadaan baan ku soo dhaweyn jirnay waxaan idin leeyahay wax inaga wax ma jirto shaydaan bayna dhex galay caana daatayba dowladood baa la qabtaa waa ka abtiyaaladeena intaasaan u diraya dowladda Soomaaliland waxaan leeyahay dagaal xal ma noqdo dagaal xal ma noqdo dagaal xal ma noqdo xabadayn iska deyn intii maanta hadii qori la qaado intii dhimatay in kala dhimanaysa intii in leegunba dhimanaysa bal hadii sulh la heli karaayo bal hadii nabad la heli karaayo bal hadii saawasaawo la heli karaayo bal hadii safgarad waa la abuuray horeba rag baa u abuuray la heli karaayo bal saawasaawaha iyo nabadda iyo wanaaga iyo qoriga dhulka la dhigo waan jeclaan lahayn laakiin tii allana maqan dadaalkuna meeshiisa weeyaan reer buurame waxaan leeyahay reer buurame waa igu qaale waa dad wanaagsan
صاحب بدن ما كلها مركز أرتيد ها جدوان أكسين وين ريبورم وحوين بورم ومشي سومالي لان لقو صو أساسا أنا ومرنا بكبق مايا إيه هالك كدنتو سومالي لان إني بورم كدنتو تكبق أي سمر نبا ميه وايو أذك تاني نقلوا لسينو دميو شرفتي بقاتين مقعي بقاتين وحوية شيخ عبد الله شيخ على جوهر وشيخ موسى جوداد وحاج طاهر علمي وكاو ياشي مانتا عبد الله على جوهر بكنو شيخ موسى جوداد نواردنت حاج طاهر علمي نواردنت يد يو نيم ات وانت سو اوداي مكا انت سو مانكا حسوستا انت سو مانكا حسوسانيا لكن وحوية دتكي اي دالين با جوغا نينا تعبكي ابيي بين مايو سيدان فيلايو ان لكن وجيد بدن دو اسكا بدن تهايو waxa weeye markii halka gobolada bari la arkay siday noqdeen shakigu uu iman kara gacanahaasku uu iman kara way sheeydaanku uu iman kara laakiin waxa la reebooramo Soomaaliland idinka la idin ku ogyahay shalayba daahirba madaxweyne noqday waxa idin diiday maanta inaan noqotaan madaxweyne oo noo gaamisan oo halka soo fariisataan diyaar baan u diinay haddii madaxweyne soo sharaxdan ka ugu horeeyay codkayna aanu siiyo diyaar baan u diinay laakiin dalka inuu hagaajiyo gobolka inuu hagaajiyo شيطان كان نجا نار شيطان إن نجا نار شيطان مراله يان إن سود حقلين هذه يد مرضين سلام يا وانت جاي يا بور مد وين بنت جاي وان كت أهي دلنا يرتاي دي تجان كيجي تد كيجي ولا الله أصحاب ربنا بقولي وكيلا شيرا وكيلا تقولي وكيلا كورتي دي وكان عبد الله دير إنك الله عبد الله دير عبد الله إبراهيم هبل سومال لان يشرر في بلا إنت كسوق أفتوقرا وترسنتي ونسى مرونا وكان وكيوها برا سابك بورو ما يمكن كوبح وين كاه بوك شراء تبوا كاه مدح لك حجم بوش رحين وحنا تلا يا أمبيشن كوا وحنا هكذا أمبيشن أم بام حي هاي طالعين إن. أمبيشن إن سمال لم حي أمبيشن كوا وحنا هكذا إن. قفك إنه مال سرق على إنه ده تمن تمني كرجة ده قفك إنه رجة يا شا وفي عن طاي أما هن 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 إنه يا شا هن سياسة دي وحنا هكذا طاي هن يا شا هاتوا برهانكم كالايا ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121